إن أدرسنا سود دلي ننبضونا ونوع أركتان صوت المامنة صفات كروح بدن أولية إيو سما فلني مدى بالعاد إن مدى قرمت كاس دجان كاس أتجي نكي دلي نكي سوق هذا يو معرض ما مركن دلي حافظك أنت هذا المدى ماشي أو بعورت الغبرت هو في اللوين كا ماشي هستك قفا خط كوجري ماشي أنتقي رابط قف منا دعوة منا وعف ما طبعا لا بد أسقف سوقات وأكديل سوقات هاي عنده اللي أنت كمجرين ساس مرك عيد من أمريكا قبرنا سالم وقفتهم إحنا سوي واحد قبل شو القاب كيه وهاي وقفتان من كا مرك عند تيجي مال عن كتورة ما تدب عاد يقش مرك ما تدب عاد يقش شيء وافهم إن اللي هايو بجاك تان أيام سوقات بجاك تان وحاقو سوقات أي سنة على بعد يوسف لكن غبت دل فوليي أي أنو بتبادي ولا ما أملي كبتبادي كشقينا من المدمي إنك أشيء إنه نينا بتبادي ربي ما تقدر نقصو قاره إذا عيد مرة أملي علاش بيها يديان قدرت كونور وبحش قبل كيش كاسحوف فدينا إنه دغدغة هذه كان الله صعده أسيء كان أورس كله صعده حتى وحكو شيء قد دقيقة له أو كوجرو أنت مترو كوجرو إلا أو ككوري ماذا marka waxaan rabaa applicationka markii hadhow qiraalka la gaaro akhrintiisa inay saas loo fahmo applicationkaas waa isku xire wuxuu isku xiraa laba qof oo laba meel kala joogto ayadoo la isticmaalayo satellite ka korkeena mudan ugu dambeeye eedeesan Cabdi waxa loo soo wareejiyay Muqdisho waxana lagu soo xiray in lagu magacaabo Yusuf oo kamid ah horjoogaasha dilalka dhagarta ka fuliyo gobolka Banaadir wuxuu qiraal yahay inuu qayb ka aha laba dil oo lugu qaaday laba qayb ama daanta u kala dhigo nabadoon iyo askarigiisa oo staff ku aha iyo dil loo geystay askari Soomaaliyeed oo ciidanka dawladda labada dil waa laba qof oo saddex qof waa meeshan saddexda qof waa saddex qof oo qiimo gaar ah u fadhiyo wadanka marka loo eego dililka wuxuu ka geystay askari ka tirsan ciidanka dawladda wuxuu ku dir ex control askari ka tirsan ciidanka dawladda oo askari Soomaaliyeed ah oo askari qiimo badan ah ayuu dilay wuxuu leeyahay waxaan lahaa gacan kalabaad macnaheedu waxa waa waan dhameystiray ilaa uu ruux baawo inaan ugu doomi arxan darada ninkaas ka muuqato waxay ku cadeynaysa waan dhameystiray ayuu gireeyay macna askari Soomaaliyeed waan dhameystiray leeyahay inaan ugu doomiye dil kalabaad muxuu ahaa dil kalabaad wuxuu ahaa dilkii loo geystay nabadoon iyo askari la socday oo darawalkiisa nabadoonkii askari la socda nabadoonku meesha wuxuu ka qabanayaa nabadoonku wuxuu ahaa samafale hay'adaha caalamiga ah tusay barakacyaasha masaakiinta waxay u baahan yihiin meesha wuxuu ka doonaa sabahay heesama wuxuu ka doonay dadka masaakiinta in loo gurmudo inuu ka shaqeeyo waa dareemi kartaan marqaatigi Cabdullaahi wuxuu yiri dadku soo arushay waana la qoray wuxuu ka shaqeeyay waa samafal ninka samafal ka shaqeeyay marka qawaarigtu wuxuu u yaqaanan cadawga u yaqaanan sidaas ay u dabar jaraayaan mar mid walba oo qof walba hormuud u ah ee dadkiisa sidaas u dabar jaraayaan eedeesanaasha waxay ahaayeen afar ay ahaayeen waxa meesha lagu dhaawacay eedeesana Cabdi Cabdu Qadir qiraal u leeyahay asaa qiraal in meesha lagu dhaawacay eedeesana Cabdi waa dhagar qabo weyn uu yahay waxa ku cadeynaysa wuxuu dilaabis dadka indhaha bulshadu ah yaa kamid ah nabadoonada kamid ah askarta kamid ah hordoolka bulshadu ah nabadoonku dilayo nabadoon waxa waaye qiimo gaar ah ugu fadhiyo waxa waaye deegaankan iyo deegaanka hadda uu lagu dilay mudan ugu doomiye qof caawinay masaakiinta aragtay isku dul nool caawinay ninki dilay ayaa noor fadhi waa dilin la taagan macnaa nabadoonku oo dilay staffkiisa waa kuwa marxuuminta waa kuwana mudan ugu doomiye qaabkay u dilay nabadoonka xataa madaxiisa waxay ku dhufteen xabalad tirabeela ayaa ku dhufteen mudan ugu doomiyey staffkaas ayaa ilaahay u baxshoo ninkaas dhaawacay ninkaan hor fadhiyo waxa dhaawacay waa darawalka kormeer labaad oo booliisana waay mudan ugu doomiyey goobta lagu dilay nabadoonka waa goobtaas wuxuu u tagay cilada wuxuu u tagay waxa waay barakacyaasha inuu caawiyo darajo iyo maamuus ayuu lahaa laakiin qawaarigtu ma yaqaanaan waxaas waa qawaarig le wax macnaa ugu fadhiya malaha nuun ugu doomiye waxa waxaan ka sii daran bajaajtan ayaa lagu soo qaaday
بجاتا وحا كسو قاداي ايليسانها لباد يوسف لغان غبت دل فوليي اي انو بدباديو لاما امني كبدباديو كشاقين اي مدن قدومي انك اشيغنو نينا بدبادي ربي موتادو انو كسو قاداي الهاء عيدما دا امني عيلاش بيها اي ديغان قددك كنول وبحش ايليسان يوسف وقابكا عمركا سيدو قرالكا يهي dagaalo jidgal ah oo lagu qaaday ciidan asan iftirkiis dagaalo qayb ka ah oo jidgal ah eezan yusuf wuxuu go'aansaday inuu ka tago jabhadan uu ka tago go'aansaday oo walaalkiis oo talaax dagan uu u maado waxa dhaca kadib markaa intaas kadib mooto bajaaj loo gaday aabihiisa mooto bajaaj u gaday waxay hadana u shaqeysto walaalkiisa mooto bajaaj u gaday waxay hadana u shaqeysto intaas waa uu arfuus macna ilaa nin bartay inuu dilo muwaadiniin Soomaaliyeed ma joogay wuxuu bilaabay in uu la xirto madaxa dilalka gaadmada ka fuliyo degmooyinka xamar waliba shan degmo ka fuliyo oo qaybta galbeed ah oo la yiraahdo Khalid Khalid ayaa wuxuu ku tashkiilay mootooyinka annaga iska gado yiri mootada lagu gadaa mootada waxaa gaday oo iskale qawaarita iskale 2700 laga baxshay waxaana lagu dhahay waxaan ugu shaqeynaysa application la yiraahdo digital canvas kaas oo loo isticmaalo sahminta tusaale qaraaxyada marka wadankan la rabo daarso ee baalkii deegaankan goolka banaadir in la soo galsho marka la rabo qaraaxyada asiga la daba dhiga gaariga meesho maraayo dhan asiga la socona wuu qaban jiray ila suuq xulaa inuu bambooyin balaageeyo asiga kala leh nuun ugu doomi sahmintaas uu qaban jiray eedeesan yusuf marka wixii dhamaay iyo digital canvas kan iyo lacagtan 2700 uu aqbalay isagoo macneedan ay tahay inuu badbaadiyo dhagar qabayaasha inuu qaraaxidan geeyo meelaha loo rabo eedeesan yusuf marka saasoo ku aqbalay mudan gudoomiye eedeesan marka wuxuu sameen jiray saqada saddexaad uu qaban jiray waxa ay inuu kontrolo bar kontrolada ciidamada ay leeyihiin qaabku u yalaan midka cusub midka soo kordhay goorme macnaha la dhigay bar kontrolka sidoo u yalaan xayaabaha soo noo ka shaqeyn jiray mudan gudoomiye marka bar kontrol walba oo la mari karo oo inay qabaalada isku dayaan in degmooyinkan magaalada Muqdisho ay qarxi soo geliyaan ayuu ka shaqeyn jiray inuu kontrolo oo fiiriyo balse ciidamada amniga oo feejigan ayaa heeriyada cadawga iyo istidlaacnimadooda iyo basaasnimada ay fulinayaan iyo waxyaabaha dhagarta ay fulinayaan ka digtoon way u suurtagal weys shaqada labaad oo qabta maxaa waa marka wuxuu qiraal la yahay in eedeesane mudan ugu doomay meesha si fiican loo fiiriyo in eedeesane soo dilay nin nabadoon ah oo nooca aragtaan soo tilmaamnay sifaadka quruxda badan uu leeyahay iyo samafalnimada bil'aadnimada gurmadkaas deegaankaas u tagay ninkii dilay ninkii soo qaadayo muxuu dhaamaa markii inuu dilay ninkii dilay ninkii fujinayo ninkaanu baxsad ka shaqeynayo dadka marka ciidankii iyo dadkii deegaanka ilaahay u baxshay ee nabadoonka lama arki lahayn cid dish wuu soo qaaday wuxuu sheegaa inuu dhowr mar ku fikiri meelo mar lahay wuu suurtagal weys ee waa la socdaa qawaaritan waa fashil matabad ugu dambeeyay nabadoon ku wagaana marka ninkaan qiimaha badan ninkii dilay ninkii baxinaayo waa inuu baxsada ka shaqeynayo mudan gudoomiye ninkaas eegay eesan yusuf marka waxba ma dhaam waa gacan siiye inuu baxa ka shaqeynayo waxaan rabnaa inaan ka daba geyno qaabka uu muxuu ahaa falka u dhacay iyo sida loo isticmaalay qaadista eedeysane Cabdi Cabdiqaadir mudan gudoomiye markii Cabdi Cabdiqaadir uu dilay nabadoonka iyo askariga la socdo staafka ah askariga qoriyuu watay xabadii uu riday oo iska difaacaheeda isha ugu dhacday isaga maadaama uu dhaawacmay uu meel laamiya yaalo waxaa loo baahday ninkii in la soo qaado horjoogaha Khalid oo shabaabka hadda dhex jiro ayaa wuxuu wacay Yuusuf amar uu ku siiyay inuu tago goobta uu dhaawacayaal uu ka soo qaado Yuusuf goobti ma yaqaan ninka u socdo ma yaqaan suu ku tagaa marka su'aasha taas waa waxaa lagu amray oo labadaba isticmaalayeen application la yiraahdo digital compass ay isticmaalayeen amirka horjoogaha maqan iyo eedeysan Yuusuf maadaama uu bajaaj leeyahay magaalada cirifkeeda joogo inuu goobti tagaa laga rabaa application-ka labadaba furteen serial code jiro oo loo diraayo horjooga Khalid waxaa diraa Yuusuf si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa
markii uu helay dhaqdhaqaaqiisa ayuu hagay ilaa uu goobtii uu ka tagay luuqan ka leexo xaafadan ka leexo xagga tag inta aad ilaa uu goobtii ku tagay applicationku marka asalkiisa sida ka muuqata magaciisa campus waa jihooyinka loogu talagalay in jihooyinka muxuu ahaa qofka uu ogaado afarta jiho normalka ah laakiin digital waa kan waxaa la socdo GPRS la socdo oo jihooyinkii ku dheer inuu laamiyadii kuu sheego goobtaa socoto kuu sheego iyadoo satellite-ka uu lagala xiriirinayo applicationkaas wuxuu fudaydinaa uu suurtagelinaa in qofka la qaadayo iyo ninka qaadaya isku xirmaan laakiin applicationkaas wuxuu fudaydinaa inuu dhaqdhaqaaqaaga adigana la socdo asigana uu iskula socdo xitaa wuxuu kuu sheegaa daqiiqadaha uu kuu jiro inta mitiro kuu jiro ilaa uu ku kor yimaado marka waxaan rabaa applicationka markii hadhow qiraalka la gaaro akhrintiisa inay saas loo fahmo applicationkaas waa isku xire wuxuu isku xiraa laba qof oo laba meel kale joogto iyadoo la isticmaalayo satellite-ka korkeena maxaa lagu xiro samaysay ninaa qaadi wuxuu yahay inuu aw ninka qaadi waa kana kee waa Abdulqadir wuxuu yahay inuu yaa qaad ku dhah nin Khalid dhaa qaadi dhaa aye waa ka aamusay laba beri kadib waa soo wacaynayo wixii dhacay waa dhaceena raal noqo laakiin waxaa ka rabaa inay ila shaqeyso xagga ila shaqeynaan dhahay markaas uu raayay magaalada gudaheeda yaa igala shaqeynaysa markaas waxa ay soo bandhigay wax la dilayna kuma diraayo waxaas ay soo bandhigay laakiin waxa ay ila shaqeynaa inay meesha aad marayso ii sheegto mootada meesha oo mootooyin magaalka ii joogaan inay hor ii horumarto wadada ka horumarto intaas ay ila shaqeynaysa mithaal ahaan tarbuunka adigoo taagan yaa moota gadaashay taagan laakiin ma ogyaan weligeyna ma sheegin weligeyna ma arkin moota baar wax tag saas ugu dhahaa baar waxaan tagaa kadib waa fasaxan tahay waxaa kula jeeda ma ogi baar waa tag tarbuun taaganta ayaa baar waa tag waa baxa baar waa antaga ayaa geed taaganta baar waa waa fasaxan tahay waxaan kala shaqeynayaa waa antaas kaliya markaas muxuu ka rabaa muxuu fahmaa afkan iyo waxaan maxay tahay application ka ifan afkan waxa asiga ugu waabsanahay inta badan saas u badan tahay saa u qaati application kaas la soo dagu dhay waa la soo dagay waa kula socday dhig jir inay ugu waabsanahay inay runtaa in kale ma ogyaan laakiin la soo deg u dhahay waa la soo degay waa kula socdaa meesha aad joogto marka la soo degtay kadib maxaa sameynay asiga u soo koodaa diray koodkaas markaa u diro asaa soo waa meesha aan taagan tahay waa kula socdaa saas waaye waxaas ay sheegay waxaa kula socda oo asiga ula jeedidiisa ma og mudana gadoobi intaasaa jirta weligaa marka adiga abka inta lagu soo inta kood tirtay asigoo ka haray ma tagtay meesha ku tilmaamay may ma baroobeyn waa ka laakiin moota gadaashaa soo socota inay faaruq tahay inay wax wad weligay ma ogaanin weligay ma baarkin marka meesha ciidan ma joogaan halkaas waa la joogaa saas leewaa marka sheekada macna wallaahi meel idin joogo weligay kuma aadin maana u sheegin wadadan highway-gaas ka maraa hagee joogtaa baaruwa waa fasaan tahay hagee joogtaa alakamin horusa shaqadaada qabsa marka Khalid markaas muxuu yahay muxuu qaabilsan yahay Khalid ay soo wacay anoo akas joogo oo iska shaqaysanay ay soo wacay soo arar u dhahay tabeela imaam waa soo baxay tabeela imaad markaas aan lahayn iyo tabeela waa joogaa waxaan u malaynayay horusa ama waa fasaxan tahay saas u malaynayay markaas u dhahay xaafadda gacantaada midiga meesha oo baawarta lagu bartay oo filooyinka meeshaas tag qofaa khad ku jiray meeshaan tagay labada qof midna dhaawacay midna waa caafimaad qabaa labadaas qof soo qaad waa ka diiri soo qaadayaan dhah ilaan balanti kuma jirin saas in qof dhaawacay la qaado ama wax kale la sameeyo kuma jirin markaasoo dhahayniyow laba mid adaa kaa falanta nimankaas waa soo qaade ama waa diide labadaas adaa kaa falanta xamar dad oo shacabna waa ii joogaan dad weysana waa ii joogaan waxaa qasabku waa
inay nimanka soo qaado saddex go'aan ay soo baxdo inay ninkaas warkiis diido oo meesha lagu boobsiyo waa dhici kartaa mid labaad inaan qaado meesha asay rabo u geeyo mid saddexaad aniga oo wada in la qabto waxaan ka doortay mudan gudoomiye inay naftay meeshaas ku bixi lahayd inay ninka aan qaado wuxuu yahay in aan ogeyn saadn aalish aan ku deeyo saadn lagu soo qabtay ee amniga lagu soo qabteen marka ciidamada amniga ku qabareen waxa lagu qabtay maxaa say wax qabashada qaabkee waxay u qabteen ninka marka aan dijiyay meel aan ku tuuray mootada bacaad ay gashay markii mootada bacaad ay gashay waa fahmay in la ihaayo waa dareemay kadibna ma baa su'aalin إذا كما هرك بسؤال مثل دادا قاعدة شعبها ما هي شعب واجهه لكن شعب ما سوقه بنان عسكر هي سوقه بت واحد شعب سوقه بتان مجران من كان ولقى ماركن وحياين مؤ يا كودر لكن خالد هيدر خالد أوه خالد أوه نمنكاس